anoodo ay u jiidaya garabka ayuu geeyey maxamed saalax saalax ayaa soo ordaya maxamed yaa maxamed yaa maxamed waa uu cross rubin diaz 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 iridduu soo dhigay tiago alcantara hali ever leo hali ever lesig brosa ma saano galo hali leo talentiga iyo socdaata aad yaad marka daawadayaal wariye shaaci ayaa maanta la jooga caadimaa wariyahan waa wariyaha kaliya ee ugu labiska badan la magaalada muqdisho aabihii quruxda magaalada muqdisho ee soo dhowo waa dhowahay catoosho dhammaanna waa salaama lagu waayey ha waalii waaye dad is waaye waayaha kala geeyey maqashstel waa igu dish maxaa shaqadeeda weydiin yahadda waa kaayo saaxiibada horta waa isku xiisnay waxaa waaye aniga ma dheeraan waa dhowaa aye laakiin timihi xataa waa lasoo jira ujeeda jaceelkana waa ta waxaa waaye gabdho badan waa iska oynaya markaa shaasha tourista waa ogaha waanaa og waa yartay laakiin caawo kale iriddaa laguu soo garaaca abeenkii iridda lii garaaca adaana ka dambeeya catoosho caawo irid in lii soo garaacay waa ogaha anjeliyaashu waxaa waaye kal ilaaba horto kuwa fanax leh kuwa basxiryaal eh waxa dhan isugu jiraan dhammaanna waxaa waa soo dhaweynaa saacaddu haaliyaa wadata may from genoa tan from genoa shaatiga aa wadata anaa yaaba haa may waa shaatigan dad badan baa waxay isleeyihin mataqaanaa ninkaa xaggiibuu kii yimid isleeyihin laakiin waa iska shaati uu macnaha cimilada galabta ka wara aad bay u qurux badan tahay galabtoo kale iskaabul hadaa tahay waxaa waaye alfanaa qalbi naxjo adwa waxaa la sheegay maadaama maalmaan lagu waayey in xagga tabinta ciyaaraha aa ku biirto aad iyo aad horta waxaa waaye sportska qeybaa ka ah caawin waxaa waaye dhiiqaha lugaha kula jiraa wax yarna xasuusa adigoo tabinaysa diyaar waaye waxaa ka mid a kulamada hadda tusaale ahaan geemka caawa aad tabin rabo kale wuxuu u dhexeeyaa kooxaha manchester united iyo liverpool for example markay ciyaarta socotoo kale gool ay dhalanayso oo kale liverpool waa kana ciyaarta khadka dhex ayay taagan tahay roberto firmino ayaa si qurux badan u controlay waxa uu ku xiliyay tere scandra arnold arnold oo ay u jiidaya garabka ayuu geeyey maxamed saalax saalax ayaa soo ordaya maxamed yaa maxamed yaa maxamed waa uu cross rubin diaz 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 iridduu soo dhigay tiago alcantara hali ever leo hali ever lesig brosa ma saano galo hali leo talentiga iyo socdaata aad iyo aad marka kulamo badan aa tabiya xitaa kulamada tabiya waxaa ka mid a kulamada ee ciyaaraan oo kale premier league oo kale arsenal kulankay dheelaysa o kale waa kulamada aa ku taagtaagsada waa macnaha kula arsenal ay dheelaysay oo iyo manchester city oo arsenal macnaha aad loo dhibaayo dhibaysa manchester city laakiin la gadaal looga fakanaya jiro kulankaasaa kuu sheegaya marka gool bokaayo saaku u dhaliyaa jirto waa taqaanaa mo afrikaankii madoowaa waa macnaha oo xirfadi lahaa aa gool dhalinaayo goolkaasoo markuu saameynu igu yeeshay laftirkeyga macnaha qaabka u tabinaayay waxaa dhaha marka waa kanaa gunners garabka ayay taallaa duulaan qurux badan ayay samaynaysaa kooxda arsenal si qurux badan garlis shaka waa u gediyay gabriel martinelli martinelli aad buu noo walaaqayaa aad buu noo busaynayaa martinelli wuuna baabi'inayaa martinelli jamhad ayuu nagu noqonayaa waa uu gediyay martinelli markan bokaayo bokaayo waa dhiibto odigaad odigaad garabkuu geeya bokaayo saka shax buuxdha waa kaa marka arrimaha jaceylka kaba arrimaha jaceylka aad aa u fiican ahay ditor samir maxamed oo ah ditorka xarunta fayo clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wejiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wejiga waxaa sababa kareemka oo si khaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga finanka wejiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska dabka fayo clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daawaynaysa cudurada maqaarka iyadoo doctorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihin sheekooyin waa akhrisaa sheekooyinka jaceylka maxaa ka xasuustaa sheekooyinka jaceylka waxaa ka xasuustaa waxaa ka mid ahe sheekooyinkii ugu qasalka badnaa jaceylku ka dhaco kale gabar oo wiil jeclaa ayaa waxa ay samaysay in wiilkii lacag ay siin jirtano xarif adoo tabinaysa camal jaceylka anoo tabinayaa
waatan anjaliida ayaa si qurux badan ugu laxmeeyayso faarixi faarixi aad buu dadaalaya koolka ayuu ku dhigaysanaya anjaliida lacag bay leedahay waa kaasa weyn waraaqaysa barnaamir banga ayuu socotaa si aan kan ay u shaafto ugu soo qaado waa kana shaaftadii u keentay faarixi waa uu farxaya marka buu lacagtii qaadanaya wax yar buu laxmeeyaya kadibna gurigiisa ugu hayaadaya waa gartay aan qisooyin jaceel ah akhris ma jirta qisooyin jaceel akhri ku xanuun badan miyarta mise ku qosol badan arta marka labada oo mid imin naga xasuus okay ku xanuunka badan waxa kamid aha ee gabar suudal leh oo ku nool dalkaas ingiriiska ayaa waxa la hawi aad u jeclaan jirtay ee wiil daadeed aad ugu yaraa macnaha ayada ween wiilka yar macna ee waxayna ahayd anjaliidan si qurux badan ay ula sheekaysan jirtay oo si fiican ay anjaliidan u laxmeen jirtay haba laxmeeyso muxmeesidii quruxda badnaad ee labadooda suudal socdeen xiriirkooduna u socday ayaa waxa dhacday in anjaliidan ee imaado muqdisho ninkan dartiisa uu maaday waxay u sheegtay ninkan markay imaado in lacag badan ay ku bixin doonto arooskiisa waxa loo balan qaaday ninkan in korkiisa idin lacag laga dhigi doono baarki jirta naag korkeeda lacag laga dhigayo marka nin baa laga dhigayaa macna sidii baa lagu heshiiyay waa la wada imaaday anjaliida markay muqdisho imaaday ayaa waa haway faarxan raadinaysay faarxan afraxas la waayay shan diinta ma ogolo lix kaba darambo sidii aa lagu waashay markay sideedana u laabato macna hadiyad adoo dhageysta ka qabaneysa ha marku waxa waa wareysid badan ba jiraya ee marka tii qosolku waa ka macna anjaliida qarashku soo bixisa laabata hadan qarashku laabatay bacaad noqorsaar ku qabsato waaye tan xanuunka badna waxay ahayd ee gabar aad u fiicneyd oo si fiican isku naqaanay ayaa waxa dhacday in xiriir ay sameeyso wiil xiriir la sameeyay xiriirki isaga oo socdo oo qurux badan ayaa waxa dhacday in wiilkii xiriirka la waday oo macnaha xafladii oo guur ugu yeer macna wuxuu dhahay anjaliidada ii ma bal xaflad guur aad ina amal markaas bay dhahday waa ku iimaanaya xafladii aan la iimaaday ninkan waxa uu meesha ugu balamiyay guurkiisa aheede meesan iheen macnaha guur kale u wada macnaha xisdeesay saaxiibkaagu soo naanaash aroos isla aad isla soo jaam garee macna laakiin muxay tagtay ninkii aroosay macna ninkii aroosay ee meeshii gashay taa ay waxaanu ka badnayd ala kulmo een sheekay maadaama wariye aad tahay hadii lacala adigoo fanaan ah gabar aad jecleed ee nin kale aroosayo oo lagu dhiilay kale arooskeeda ka hees maxaa sameeyay ana horta halmi aan sameeyay hortad waxa jiro dadaa oo hortada oo ajir dadaa oo aroos aad tagay ila jirto ana ala kuray jiwa tagay ila tiishna hor u qaadi la faahfaahisa ah ku xumeen laakiin hal xaba sameeyay ani ee waxa waay hal atoosh hor u soo wadalaha hal xabadeedan hor u soo wadalaha meesha la iimaan laha nolosha cusub soo dhaweey anoo dhahayo agteedan iga dhadheel leedanne haydan dhaxda qabsala anjali ku xumeesa la macna filigaas waay gartay sabay shacabka maxaa leeda shacabku salaama dhamaan saaxiibada iyo xiis wa salaama qayb durdur media aroos ma gash aroos ma galin horta gabdhihii Canada oo isku ka dagaalayeen oo juhdi ugu bixinayeen waa diid horta dad badan waxay sugaan shaaci sheekay kulaashiisa imaad ah ma kulaash wajiree nikaala u jeedid waxa waa dad qaar isla yeeshay kulaal ma xasgal islaay laakiin arooskeega kulaala ma xiske arooskaas ma kulaala ma kulaala ma xiske waa la arki doona waxa ma kulaal ku dooratay waxa ma kulaal ku dooratay hadii nin ama karabta mar ma hala daan nin ka dhigo ama naag ka dhigo shaafta weydiyaan ana shaafta maro siyaas awid ma kulaala ka dhiga sidoo kale ma kulaash ku doortan waxay tahay man isku ka indiraan man isku ka indiraan macna ani anjaliida man isku ka indiraan kulaash bogta laakiin dad diin laho waan isku ka indiraan dadka gaayan wuxuu wata fiir maxaa galay laay qoftaan wuxuu wata day bacwiina loo xir meeshii rabta in loo xiro laakiin ma kulaasha wuxuu kulaad aan qana ayda ku subcineys qatarata qatarata shaaci sheekay qatar aha hal sanbab la tuuri macna dalag way qaadanay macna saaxiibadan waa salaama dhamaan team dudur media aad baa soo xisnay waqti badan baa isku soo hurnay insha Allah xilligan xilli ka dambeeyo sidaa si joogi doona atoosh waxa waay masuul uu qaali waay nin waxa waay kaabo waay ma fahmaysa kaabo marka dhama meesha ku ekaado macna ma ku dari kiri waa macna oo dadban waa ka een waa arkeysan wariye shaaci sheekay maanta uu soo laabtay mar kale waay een we are come back ay gaalada dhaan anayna soo laabasho cajiib la ayaa dhahay caadi ma ahan hala soo dhaweeyo waa saaxiibkeen atooshada cameraman gudu durdur ayaa naga la socota la kalkay baba